Dhalinyaro sheegay in xisbiga talada haya ee kulmiye u qaabilsanaayeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay iska casileen xisbigaasi isla markaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaana dhalinyaradaasi ay sheegeen in cudud taageero iyo codba ay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani oo ay sheegeen in hadda ay si rasmi ah ugu biireen. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo sharaxaya sababaha ku kalifay in xisbiga kulmiye ay ka baxaan kuna biiraan xisbiga mucaaradka ee wadani. Gacan wasiiq Rashid Bain, waxaan ahaa xubin ka tirsan oo guddoomiye weliba ka tirsan xaafadda Ibrahim Koobuur, saddexdii xafiis ee kala ahaa Qoyildega, Boqolyokontanka iyo Atlanta. Codkayaga iyo wixii olole noo ah iyo garab iyo gaashaan ba aan ula garab taaganna. danta umadda ku jirtay inuu yahay wadani.